Somali Sudanese Hospital oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan daweyn qalin dhameystiran iyo dhaqaatiirtii dibadda loo aadi jiray u doona daweyntaada oo sax ah caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilac hadda carruurta si oo xafaayada Confi Baby waa kifaaxooda kale wax si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan war kalamaanay abwaan nabadoon abdullahi maxamed jibriil oo idin soo gabiye wuxuu yiri wax cadaalad lagu waayay baan baadil waajibine kalamaan waashayd nin helay waxuma laabnayne tumba ina walaalayn kartiyo wacadka diimeede waayeel rag iyo dumar bulshada waalid iyo wiilba kulmiyay wacdaan ruux kasto wax uga baahdaaye maxaa wariyayaashi kaliya shacabki weeraanshi iyaguba xaqiiqada warkiyo sheegay waanade shanta warna dunido dhan laga dhageystay dad la weesho iyo waa group la isku waafaqay Soomaali waxa haysta iyo qaranka weydoobay madax boqol wajile iyo qabiil kuma wareerteen waxay beenta ugu waalataan cid isweydiin waraab waan Cabdullaahi Maxamed Jibriil muxuu geedka kalamaan u iimaan waayay arayna had suudaali haysan Cabdullaahi asagoo garow wajoogo geedka kalamaan idin la joogaa war xid kasto Soomaalinimo u danqanayso danta gudinay hagaagto waa rabta war xilibaayb wuxuu yiri kalamaan waa ilaashi qarniga bulshaduna waa weheshataa xaqiiqdana kama gambato war professor ibi wuxuu yiri warbixintayda kala ma han falaqaydo war professor abdirahmaan haaji aadanibi wuxuu kala yiri nina taqaan ma taqaanid marka kala ma maqan ma ka wada war waxaan maqli jiray waligeeda dooyada waqtiga qofsa aida min nawaayaha xira labadaas waxaan ahay hore looga waayo waanin iyo waagi warqar budow waxba hay dabiibina wadkaani saragneena ma soo wada war adduunyo war kama dhamaade waxa la yiri heeladan loo wacan jiro gacalka waardeeya oo maanta waashan oo dil walaalkiiye warankiisii ruuxo mudo feel wax kala siiyay waabayna lagu sii duro wiqmay baan ahaye wadnihi iyo dhamaan cududihi barki walan qabay waah waah loo qaybsado waa qarmaan ahaye wiilkii waraabuhu ga jiray sidigta waariisa ligi shalay waray baan ho qalay wabkiisiiye weelalistiisii halkuu dhigan lahaa weelka limbilow war alaaya iyo ninkii holac ku weegaaray banaan kare iswaray baan ahaa waaq la jiibsaday waanadu tisqaad ma leh hadaan waafi loo maqale wacdi iyo waxaan ahay in moog war abwaan yiriye walbaarka ee qaad rabowlay waswas galiye waraawatiya hore waxa la yiri adduunyadu wareeriyo walwaaliyo dhibaatiyo allah way badanaaye horor ma haysiine kala duwayna doorashada wali waa akirantahay guud la way daba gelna waa kuwi madax isla galo aad ogeedeen xaalku markuu xumaadana ama soo masoofar galidaa leeyir gorgor iyo haramcad ma tan asuleen duufaan waa yimid miya leeyir horarta gorgor iyo haramcad yey ka amar qaataan qur'aanka Soomaa dhex gashaan idin iroodayaasha gorgor haydin cunay horta axmed oo mugi geel loo heeso xad goronyo ugu heesta horta ukraine iyo rush waa kuwa madax isla galay arintooda xagee ku dambaysay aryaana horta dagaalka ukraine iyo rushku kuraas leh suxiramay oo ka bilaawday horta madaxweynaha ukraine miya inta muddo kororsi sameeyay rushku ka arooday warshadaalkani galiyowi dhunti hanii maraayay ukraine iyo rush kroks deen anti dagaalmayaan warbadeed waxba lama socotine madaxweynaha muuse biixi uu cambaaray ruushka warwarka anaga waalinina aanu baladweynaha idin kala hadlay iiraan iyo hirshabeelle xaaladii markay kululaatay waxa la isku afgartay madaxweynaha guud laaway in looga dambeeyo talada hirshabeelle iyo doorashadeedaba maadaama musharaxiinta kuraasta rabtaa ku qanacsan yihiin xaal guud laaway aragtidiisa madaxweynaha ku xigeenka yuusuf dabageedna waxa la yiri shaqada waa lagu kala dambeeyay kaalintaada ka qaado madaxweynaha uga dambe warorta shaqada madaxweynaha ku xigeenku soo ku siman maaha ilaan balaayo warorta dabageed asagu cunu qabateynta maraykanka ka baqi maaha miya warqorana waa ka khaldate dabageed qurba joog maaha warbalad weyna war kama haysaane awoodi amniga madaxtooyada iyo goobta doorashadaba waxaa la wareegay ciidamada amisom warar lama goodlaan ku joog joodiyo ay ku joog joogdi iska dab weynaga magorada konfur galbeed horta doorashada ma iska goobsana lama goodal far iska deegdin ma jirta lama iska hamatayna ma jirta lanka hadal koro jiri ka ar korona marooga geeko aan dambaydin lihiili baan bay dawladda dooradi todobaadka hanifool leena todoba xilli baan aan niman waan sa degdeg ah wax ka saarana markii waligeen bay iska dawo reegsada wallahi aan la yeelayni wallahi kursiga naga la xiranayni wa kursiga naga baan la ka daacayaa waligeen baa ka jira a joylo oo yow oriyowna adyay dibidi kondayo bay dab ku dayo ki warmadeeyo bay dab war kama hayside ku
kursiga Sharif Hassan maanta waxa la siiyay Talax Sharif nin la yiraahdo oo Sharif Hassan muulkiisa lagu qataray war uu nimo goradaasan uu niba Sharif iyo badan waana asharaf badanna ahlul bayt kaleena kooba qadiyaan koo guudiyana ilaa isku fiiriyaysan warmada ay warka soo dhex gashay taliye qaybta lixdamaan xildhibaan baa laga dhigay baa la yiri taliye shubna dhaarta u hadhayo kursigiisa meel buu yaal baa la yiri wartaasi aad aanu ma bilaawnaan oo koorayteen wartariye laandheer shub hore wuxuu yiri faataxa kale ayaa taagnaan ina quraanka kale u gudub marka maanta ciidankii maxliibaan nimu uga gudbaya waraa wad la gub koonfur galbeed la isku ma hayste shubalan maxaa laga yiri xildhibaanadii gobolka gedo warqoran waa idinku madaxweyne halka gobol ma u dhaafi weydeen ilaan taro kale urminigan hore u maqal sayidko dhahayo gobolada kale haday madaxweynaha u dayaan aniguna waan u deynayaa war adinka mashquulayaa war moogee abdulkuusna waxa uu ku taliyay labada oday in kuraasta min sideed loo kala siiyo war adiga iyo abdulkuus ma qaran dumisiyatiin labada oday miya isleeg odayna waa oday gobol odayna waa oday qarane war war ma haysana doorasho kulul oo kulul ba sabtida ka dhacaysa gaalkacyo saddexda kursi ee gudiga doorashooyinka soo bandhigeena waxa kamida kursigii laba Cabdiraxmaan odowaa iyo cadaala ay ku tartamayeen waxaana la sheegay ninna inaan loo xireen nin walba tabarta ay tahay ragu siman miya warna miya ana waliba liyaabana gaalka ay cadaaladu gobolada kale waayay inta ku heli arriyamada iyo gaalka cadaaladu ma qashay maqayaadku ma qali jirto war meel cadaalada la wiiye malka dagaalma runtu ma sheegdo war ma haysiina bilaasha madaxda qaranka ugu dhaga hadlaysiina qiso waxaan dhinayaa la sheegay inay qoys Soomaaliyeed dhaxmartay waxayna ka bilaabatay nin haaski isoo waxa uu ku yiri galabta ciyaar kulul ba jirtee waxaan doonayaa inaan saaxiibaday la soo daawado markaas ay ugu jawaabtay maad aniga ila daawatid markaas uu ku yiri saaxiibadeeda agtooda ayay daawashada ciyaarta ugu baxdaa gabadhii ugu jawaabtay saaxiibada miyaad iga jeceshahay kadibna wuxuu yiri adiga aan ku jeclahay raaliyo waan kula daawanayaa ciyaarta kadibna ciyaarta ayaa bilaabatay haaskiyo sawaq fariisatayna su'aalay ku bilowday waxayna tiri ninka wariyaha siduu magacyada ciyaarahanada ku kala bartay wuxuuna ugu jawaabay waa shaqadiisa kadibna waxay tiri sidee nin madow ah uu talyaaniga uga ciyaaraya waxaana ugu jawaabay talyaani madow ah ayaa jira kadibna haaskiya waxay weydiisay talyaaniga waa cad yihiin xaqee kooratay talyaani madow kadibna ninki wuxuu yiri waa runtaa oo nin talyaani ah oo madow ma jiro kadibna haaskiya waxay tiri mar walba su'aal ku weydiiyo maxaad hadalkiigu xumeynaysaa oo jawaabta igu soo koobaysaa waxaana ugu jawaabay hadalkugu ma xumeynayee ciyaarta xamaasad leh haddana waxay weydiisay wariyaasha caalamka ciyaaraha tabiya meeqay qaataan wuxuuna ugu jawaabay $10,000 kadibna waxay weydiisay kuwa Soomaaliya meeqay qaataan markaasoo ugu jawaabay wax yaroo shaashaahay ay qaataan kadibna haaskiya wuxuu tiri way gool aad dhashay isna intuu soo boodo wuxuu yiri gool ma ahne waa offside haddana waxay weydiisay offside maxaa la dhahaa wuxuu ugu jawaabay offside waxaa la dhahaa tababaraha haddana waxay weydiisay tababaraha way maba arkay ma ciyaaramay isagu markaasoo ugu jawaabay tababaruhu ciyaartoydu kala badbadalaa haddana waxay weydiisay kuwaan geesaha garoonka hor ordaaya ee calamada sita tababaraha muu bedelo way daaleene asna wuxuu ugu jawaabay kuwaan waa garsoorayaashii cadaaladda u kala hayay labada koox haddana waxay weydiisay war kuwan hadday garsoorayaal yihiin sida kuwa maxkamadaheenna laalush ma qaataan isagana malaha warkuu dhibsanayay kuwaan badooda ma geli karno uu yiri haddana haaski waxay tiri shaati ama funaanad casaan ah iyo kabaha cagaarka ah iskuma wanaagsana waa fool xume ma iska bedelaan ciyaaryahanadan uf kadibna isagoo dhibsanaya ninki wuxuu yiri ma aqaan wallahi haddana haaski waxay tiri waxaan ku weydiiyey aba maradona ma ciyaaro miya waan maqli jiray ninkaas berigaa yaraaye isagana wuxuu ugu jawaabay wuu isdilay kaasi haddana waxay tiri sabab muxuu isku dilay ciyaaryahan fiican ayuu ahaaye wuxuuna ku jawaabay isagoo caraysan oo su'aalihii ay ku wareerisay ciyaartu ku dhaaftay sababta uu isu dilay waa xaaskiisa uu ciyaar la daawaday abdulkuus oo su'aali alfuleel walleelka hayti dhamaatay warwarka way ga dhex gashay haddana waxay
weydiisay Maradona markuu isdilay xaaskii samaxay uga qaban waytay soo lamay joogin kadibna ninkii uu arag karkarsan markuu soo jeestayba firq ayati waa dhamaatay haye kadib maxaa dhacay war maxaa dhici lahayd ana daalay halaagii dhac loo ma kala her war abdi ku soo sheekadaada waalida waxa nagu samirnay sida ninkaasi xaaskiisa ugu samray ama shacabka Soomaaliyeed ugu samreen doorashada dadban war wareerka adduunka iyo waayaha waqtiga keenay war nimiyo wareer awalan waa barisay waalid abdi ku soo dhaafa lama kal baris kal war la la yiri sidana ka dambaysay arriyadaha sheekada abdi ku intay socota waxa ila reysay muugi gabeerto ninkeera weydiyay garsoorayaashu laaluush ma qaataan sida kuwaanya war garsoorkaas aan ku soo xasuustay waxa la yiri garta waxa la sooraa kolka saafta dabadeed suluxuna dan weeyay wixii la isku saamaxo timaha isku soo deen dadkii way sa suran yiin cadaalada sursoor bay gasho sayma lagu ood daraliya wax loo suubiyana waa la saahiday ninkan saacabka laaluush ku wadan dawma saacidee wax sabool garsoorkii ka dhigay si xiiq aqoon waayay arriyada gaboosow adigoo mudiciya garsoorka lagu dhiibay cadaalad inta uu ku arkaa kulay wal boxan bi mal ku sugow waraga geedkan isugu yimaad waa wala qaran dumise marwada qaranka Saynab Cabdi Macalin oo xarakada shay xaflad lagu xusay siyaasada marso waxay tiri mudane madaxweyne farmaajo hadow markala kursiga ku soo laabto qoondada haweenka boqolkiiba sadan waa laga badi doona marka maanta haweenka Soomaaliyeed ha farxaan waa guuleysteene aya war marwada madaxweynuhu madaxweynaha mar labaad hadii la doorto maxilibaana cusub soo qoraya bay tiri horta soo laabad intaan la gaarin qadar gabdhu qoondadii boqolkiiba sodon ka ahayd ma heleen ilaa madaxweynuhu dalkaasaa ka taliye arriyadaha xildhibaanada cusub ee mugi madaxweynaha dib loo doorto gabdhaha loo ballan qaaday tamay saddexdii sano tare gobolka Banaadir oo kale maahino warnimiyow Soomaalidu dhan malaay badiga jira oo waajintu mudahayaan urumo dariiqooda jiray bay qoryo gurtaan war kala maanay dowladnimo wax kama taqaaniine madaxda hadalkeedu waa dikreeto ballanka marwaduna waa sharci lagamana daba hadlo shamsoy ballanqaadka madaxdu hadduu dikreetan yahay gurigii qarax dumiye waa dhisayna qofkii la dilay magtiisan bixinay ilaa naga amaankiisa sugu weynay qofkii soo sheega kooxaha wax qarbuda 100 kun baan seenayna hadaan inta fulin weynana talada waa ka degayna oo baabuurta amisan baan dabada ka galeyna iyaqaar kalo badan war wax tagay tigsimaad ma leh wixii hore u qaldamay hadda la saxayay ballantii fulin weynana hadda la fulinayay madaxweynihiina ilaa waa yimid lacagtii qadar uu ka keenay miyaa in soo gaarin qeylo badliidina arku waan waa qaran dumis lacagta wadaniyiin taale sax sida aniga kale arriyadaha way isku daasheen umaday ka calawdana wili geeray qeyli saahi samigay abdulla waxa uu yiri oo haday taaladu dhexda taal haday taaladu dhexda taal tartiiba loo tur han baxsha haday taaladu dhexda taal tartiiba loo tur han baxsha haday taaladu dhexda taal